isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu faca weyn ee ku yaalla gudaha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday in isbitaalka uu fulin doono qalliimo loogu talagalay beddelidda kalagoysyada iyo seedaha isku haya jilbaha, isla markaana waxaa bukaanada ka caawin doona xanuunadaasi. Dr. Amageldi Kurbanov oo ah khabiir dhanka qalliimada lafaha iyo dhaawacyada, isla markaana uu diyaar u yahay daweynta bukaanada la ilka daran xanuunadaasi. Dr. Amageldi oo la hadlay warbaahinta ayaa fariintan u diray bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood la ilka daran xanuunada lafaha iyo seedaha. Ya Dr. Aman, traumatolog ortoped, работаю в госпитале Dr. Xaawo Cabdi уже третий год. Magacigu waa Dr. Aman, dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Dr. Xaawo Cabdi Hospital sanadkii 3-aad. Waxaan qaabilnay bukaanno qaba dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray habdhiska murqaha, jabniinka lafaha, kalagoysyada jilibka iyo seedaha. Sidoo kale, rugteenna caafimaad waxaan ku sameynaa qalliimo loogu talagalay beddelidda kalagoysyada iyo sidoo kale seedaha isku haya jilbaha. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka caawinno dhammaan bukaanada noo yimaada cudurradan oo kale. Waad ku mahadsan tihiin ku soo dhawaada gacmo furan. Cabdulqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.